maanta taariikhdu tahay 4-da bisha 4-aad 2020 waxaan ku suganahay dusha sare ee buurta daalo aan waliba laaga agtiisa waxaan ku soo gudbinayaa maanso magaceeda la yiraahdo muwaadin oo muujinaysa markaas waxa weeyaan muwaadinimada iyo runtii waxa weeyaan waxyaabaha markaas waqtiyadan dambe dadka ay kula kacaan oo markaas qofka muwaadinka marka uu dalkiisa wax dan wax sheego markaas lagu eedeeyo waxyaabo kale micnaha idinka la bixi doona magacayguna waa maxamed jaamac xasan aan haddii aan bilaabo waxay ku bilaabmaysaa seetan muwaadin hadduu dalkiisa dariiqyada horumarkiisa dadaal iyo daacad muujo darbaa odhan waa danaysta hadduu dar aliyo iskiisa dareenka muwaadin yeesho darbaa guulwada ku sheegi hadduu ku difaaco dooda dabuub iyo gabay ku sheego darbaa odhan doolar weeye mashruuc dadan baa hadlaya hadduu dadka iyo dantooda amniga dulucdiisa sheego dagaalkiiyo dib u dhiciisa u muujo intaan dareemin darbaa odhan waa af dowlo duqii baa xale u yeedhay hadduu noloshiiyo dareenka duruufta ku xeeran sheego hadduu inta duudsan eego intii doorana qiyaaso dabeeta wanaagyadeenna darnaantu ka waabsanaato darbaa odhan waa dantiise dad buu isu sheegayaaye dambaad ka tihiin adduunka damiirku siduu dhigaayo daqaha rabigeenna siiyey si aan mahadda u dareenno haddaad inta doora sheegto darbaa inta diidan sheegi wanaagga darbaa duryaaya xumaanta ka doorbidaaya dadkoonagi oo dalkooda ammaanka ku daanshanaaya dagaalka darbaa ka doorta haddii malab loogu deeqo darbaa dacar dhaafsanaaya damiirkiiyo daacaddaada samaantu dad baanay deeqin sabaalada sii dardhaafa daryeel adigoo u muujay adoo damqanaaya tiisa haddaa dabac ugu sheegto darbaa doqonnimo mooda daraasad markaad samayso dabciga nolosheenna eegto dunti iyo dhaqankii horeeto haddaad dib u sii tixraacdo dantaada adoon ka baadhin markay dar ilaahay joogto maxaa dibindaabiya muuqda maxaa farqi doora muuqda magaalka markaynu doolnay nolosha miyigeenna diidnay duunyo dhaqankeed badaynay hidiyo sharaftii ka guurnay dastuurkii alliyo axkaamta markayn dabakhaad u diidnay dalkiiyo sharaftii dadkeenna maxaa dibindaabyo gaadhay duqaydan tolay u dooran ku duulo siyaasigeennu haweenkan dabka ay shidaanba durbaanka ku gujinaaya hohey da'yarteennan baydhay deegaantiiyo dooga baaqday habaaskiiyo boodhka duulay aqoonta dulowdi baa leh jahliga darajada mutaystay dibloomkiiyo seertifayga digriiga hogaaminaaya dariiq iyo dow u jeexa dalluunku arusha dooxan aqoontan dirkeed habaabay dadkiiyo qarankeedii eeday dabkeeda qabiilku daaro ibliisku danaysanaayo dadka ehelkiiyo duntii ah dunuubta u qaybinaysa bulshadan dacaskiiyo duruufta dihaalkiiyo diifto hayso daryeelka halkay sugaysay digtoora mid sheeganaya oo bihajidi danaystiyo diradiraaleh dantiisa ku foofsanaayo allow garansii dantooda wabillaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu